Cabdirashiid Ducaale Qambiraaf, wasiirka howlaha guud ee guriyeynta ee Soomaaliland, ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Buu-Hoodle isagoo ka soo kicitimay magaalada Hargeysa. Wasiirka ayaa lagaga hortagay meel ka baxsan magaalada iyadoo soo dhaweyntiisa ka qayb qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada ee Buu-Hoodle. Wasiirka oo magaalada lagu soo wareejiyey ayaa ugu dambeyn markii dambe lagu soo dhaweeyey garoonka kubadda cagta ee Xabado, waxaana halkaasi ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada ee wasiirka soo dhaweeyey. waxaanu leenahay ki soo dhawow, waxaa timi magaaladaadii dadkaagii baa ku soo dhawaynaya. Imba tacabkiisa way kaa maal, waanu arkaynaa dadweyne iyo maaskii muwixii dambe waynu ka wada hadlaynaa. waxa weeye dadkaaa xabarqaaya mu dadaa baxaynaa xalaytoona waxaanu ayna anagu waxbaa noo dheera haddaanu nahay bari oo fadhi iyo nagayna dhexdaanu weyne waxaanu usoo dhaweynayna wasiirka sida ka muuqata reer Buu-Hoodle iyo si waliba kasii siyaada oo reer barigiina maqan iyaga codkoodii wata. waxaa kale wasiir allaa dowladdii Soomaaliya maanta ka wakiile siyaasaddii Soomaalilan way ka fushay cayne waxqabadkiinnii baa la doonaya dowladdii marka siyaasaddeedu meesha ka fusho waynay waxqabadkeedu u bilaabma oo muuqda oo wax jira u muuqda. waxaana ugu horeeya nabadgelyada. nabadgelyada u horeysa nabadgelyada waa ku adagnahay oo waa wanaajinaynaa, laakiin xukumadeedii baa laydinka doonayaa. waxa aad maanta muujiseen oo idinka muuqday gobonnimadii iyo sharaftii iyo geesinimadii laydinku yiqiinay ayaad muujiseen haddaad tihiin reer Buu-Hoodle. ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey wasiir Cabdirashiid Ducaale Qambiraaf, waxaana uu ka hadlay horumarka Buu-Hoodle isagoo si gaara ugu nuuxnuuxsaday in laga shaqeeyo nabadda gaar ahaan Qoorlugud iyo Buu-Hoodle. Buu-Hoodle horumarkiisa iyo nabaddiisa waxaan ahayn inaan ka shaqayn, baa ballan Ilaahay idinku qaadaya. cid Buu-Hoodle colaaddeeda ka talinaysa inaanan cid u soo raacin oo Buu-Hoodle colaaddeeda ka talinaysa cidaan nabad wax ku doonayn, cidaan wanaag iyo horumar ka shaqaynayn, cidaan dalka horumarkiisa iyo dadka horumarkiisa ka shaqaynayn, dad ay dariskiisa nabaddarro dhex taallo inayan khayr meeshaa oolin. waxaan reer Buu-Hoodle ka codsanayaa sidii aan maanta reer Qoorlugud aan ula hadlay in nabadda laga wada shaqeeyo, in islaamnimadu sidaa tahay, in dadnimadu sidaa tahay, in damiirku sidaa yahay, in sidaa la yeelo oo wixii nabaddaa durinaya la qabto oo laga wada shaqeeyo, oo sidii aan reer Qoorlugud ula hadlay ee aan ugu sheegay nabaddu inay Buu-Hoodlena dar u tahay, reer Qoorlugudna dar u tahay. Si kastaba ha ahaatee, wasiir Cabdirashiid Ducaale Qambiraaf oo ka soo jeeda Buu-Hoodle ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee uu soo booqdo Buu-Hoodle tan iyo intii xilkan cusub loo magacaabay. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buu-Hoodle.